بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شعبي غير سومالي لان يصحى فضبا وان سلام اياه سيدي أنا نبال لقاضي مالتين من أي واحد تعالى هاي مانطة إذن الله أضله دور قوة مهمة كهضله شوالها نايدين فصحه وهي إذن كوارا كتاريني مهم جهين أنت أقول رئيسان كهضله يا حبيبي أنت دور شوينك سيداك ورغبتين وحسد حد حسبي صندي يبار كدي بيصاف ترين خلافات كي سياسي قها يكو صاف سنة دور شوينك يقدي دور شوينك قرانك هشيس كاس إنو صورتك قلو وحق عام وينك يجيشتي بيش عالمك قارها سفيرة يهودة iyo dawladda ingiriiska waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadaalkii weynaa ee muujiyeen safiirka EU da isagoo ka wakiila dhammaan dalalka EU da mudane ambassador Nicolas Berlanga Martinez iyo wakiilka dawladda ingiriiska uga wakiila Somaliland xafiiska halkan ku yaala Mr. Stuart Brown oo ila maalintii ugu dambeysay la saxay heshiiska goob joog ahaa heshiiskana kaalin xoog leh ku lahaa suutada geliyay isu soo dhaweyntii axsaabtu in heshiiska gaaraan waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale axsaabta qaranka oo muddo dheer kadib heshiiyay soo raaf jaray khilaafka siyaasiga ah waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha oo sanadii bar kadib tanaasul sameeyay waxaan halkan ka cadeynayaa hortiina ujeedada wadani u jiidayay arrinta hawsha intaas ma yahayn in la kala guuleysto waxa idin la wada guuleysto ujeedada wadani marna ma ahayn in la iskarbiyo ee waxa ahayd in la iskarabsado ujeedada wadani waxay ahayd in la helo doorashooyin hufan iyo guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay saxaafaddu way haysaa heshiiska 8 qodob buu ka koobnaa 8 qodob qodobka koowaad wuxuu ahaa arrintii ku saabsanaa in la kordhiyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyadoo la raacayo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista waxa iska leh baarlamaanka oo labada aqal ka kooban golaha wakiilada iyo golaha guurtisa waxaa la isla gartay in loo raaco habka xeer ku dhigayo baarlamaanka in la horgeeyay mooshin ay wada saxeexeen xildhibaanada saddexda xisbi qaran madaxweynaha kulmiye iyo axsaabta mucaaradkuna ka wada shaqeeyaan siday arrintaasi u suurto geli lahayd waxaan isla qaatay in 8 August ugu dambeyn la horgeeyo golaha waxaan kelimad u jeedinayaa golaha wakiilada saaxiibaday in badan ba la xamanay maanta xanti ama way rumoobeysa ama way beenoobeysa 15 sano joogeen dadku waxay ku xamanayeen ma rabaan inay kuraasida ka kacaan maadaama khilaafii xisaabtu soo dhammaaday maanta arrintii gacantoodii ku jirtaa waana imtixaan la imtixaamayo diidmadoodu ama ogolaashaha mushikaasi wuxuu ka marakici doonaa in xanti rumowdo oo ay doorashada diidan yihiin iyo inay aqbalaan oo ay beenowdo oo ayna diyaar u yihiin inay kuraasidana ka kacaan doorashadiina ay suurtowdo waxaan shacabiga Somaliland ee oo oomanaa muddada dheer
doorashada oo aan ku sheegi karo dhammaantood inay yihiin daneeyayaasha doorashooyinka inay gacan ka geystaan baa loo baahan yahay in heshiiskaasina hirgalo mooshinkaasi la ansixiyo waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada ay ugu horreeyaan xisaabta qaranka qolooyinkii beri hore kaba naga kululeeyey ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenada arrimo ururada bulshada soonsof akademiyada dhallinyarada haweenka oo dhammaantood doonaya in doorashooyinka qabsoomo waxaa la doonayaa inay ka qayb qaataan culayskoodana muujiyaan dhawaaqoodana muujiyaan in doorashadu qabsoonto waxaan ku darayaa intaas caqabado badan baa hortaagnaa doorashada marka beesha caalamku waxay soo jeedisay caqabadahaas in marba mid la qaado caqabadii ugu horreyd waxay in la heshiisiiyo xisaabta tii way dhacday caqabada labaad ee ugu muhiimsaneyd waxay ahayd arrintii samaqaybsiga waxaan u sheegayaa shacbiga reer somaliland inaan heshiiskii maalintii dhoweyto aanu meesha ka saaray in la xalliyo arrinta caqabada muhiimka ah ee samaqaybsiga kuraasyada golaha wakiilada waxaanay noqon doontaa arrinta labaad ama caqabada labaad ee loo diyaar garoobo in la qaado si doorashadu u qabsoonto waxaan jeclaa arrinta doorashada intaa kaga baxo gobolka sanaag muddo afar sano ah shaqaaqooyin baa ka socday dad badan oo shacbiga ku dhintay oo ka badan lixdan weli arrinta may dhammaanin arrintaasi waxay saameyn amni ku yeelatay dhammaan gobolka sanaag arrintaasi waxayna tuusinaysaa awoodda xukuumadda somaliland ama kulmiyo hore ha noqdo ama kulmiyaha dambe ha noqdo oo afartaas sannadood xal u waayay arrintaas waxay muujinaysaa inay ku fashilmeen inay arrintan nabadeeyaan waxna ka qabtaan somaliland markii ugu horreysay shaqaaqa ka dhacdo ama colaadi ka dhacdo maaha horey colaaday noo soo mareen beela la xidhiidha wadanka dagaalo sokeeya ka dhacay jabhada aynu soo xaraynay baa jiraysay sii ka mid tahay wabar baa ka mid ah arrintii soo la dhameeyey marka xukuumaddu dhaliil weyn bay ku leedahay iyadoo waayo aragnimada aad buuxda aynu leenahay inay afartaa sannadood arrintii ciyaalkii wax ka qaban kari weyday somaliland arrimaha waxaa lagu dhammayn jiray si xikmad maamul wadahadal iyo maamuus madaxweyne waxaana la isticmaalayay xabo kasta oo bulshada midayn karta laguna dhammaynayo howlahaas waxaa ayaan darro ah in maanta marka la eego khudbaddii madaxweynaha ugu dambeysay ayaan darro tahay in odaynimada maamuuskaas iyo xikmaddaasi ay ka dhammaatay madaxtooyadii somaliland madaxweynaha hadalkiisii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah in dulqaadka iyo doqonnimadu ay walaalyihiin waxay ila tahay ereygaasi muwaadin kastoo reer somaliland dhegihiisa wuu dhiba waxaan halkan ka sheegi doonaa tix yaroo gabay aan ka soo qaatay gabaygii hadraawey sudan la odhan jiray tixdaa iyo khudbaddii madaxweynaha way isula ka ekaadeen bal idinkuna waynu ila eegi inay isu eeg yihiin waxaa ka mid ah markaa wuxuu la hadlayay filibiin nin xukumi jiray oo marcus la odhan jiray iyo gabadh madaxweynenimada ku haysatay samarkii iyo dulqaadkii iyo naxariista badan bay dadku igu ogaadeen nafti aad sugaysaan ma awoodahaygay yamyam iyo qadaad weyn xataa caanalaydii boo ugu tukubaya markaan dhiiran waayaa laysii qudqudaya
طوفارك فعلينا لوغو دايمي كل هدي دبي ورن دون كي يغلى لدعي يا دبر كي وحراي هورتا مان دا غالمو أنا قوم أرسل تفعل من الهوينة دلغات كي بايقر لما باي تلو محاكو حيجا واسكا كرنا يسامنا مرحيني والي دفن إلى قياس وخطبة دي من الهوينة يتحدى هاتفا بميسو يجي وكاحو هاي دعلا دي قدن بيسي كرد على ألفوين نكي عيدا كاها لقود لي وانا تحسيدين اياه مدحوينو حصا عسكري قال لي ودي لي 1000 وي مدحوينو ما حسن ان هو يا وحبا قلبسن وان هبسدن عيدا كو حبت كو ديلي وحلا اقبل كرب ماها قفان هو يسنين او موادنا وولي هو يا وولي الدمرة ان حبت لي ودي له لقد اردت ان اكون هناك اشياء اذا كان الاحترام وحاران وحلوق يستعيدك امامك سيدوك لو حاران ان موادنا هو اثنين او حبك لبسن حبل لودي له طلعت لك صوغ هذا ان اكون حبك مشكله وحكوا هذا الكلام الحين كم بدها إن الشيران بيلو بيلك بقية ألف وين نبض بينو كربنا وضياش قرن كرنا باو بحي أرين تاسي أرين نبض دو وديك يسمها وهذا المودين كبير فوق بنا يسوا أولاد دي هلك كشرتي ين نبضين تي هلك هلك سيد وهاوكتي مديي مدعي لسعودي بيوتك وأنا أقول إن حلك السنة أنا منطقة هاي حل ملتري وأنا أقول إن حلك السنة منطقة هاي حبط وأنا أقول إن قبل السنة ما أنت حلكي سوى هاي إن كان الله دره وأنا أقول إن قبل السنة حلكي سوى ما أنت حل سياسية يرجعنا بعدين حلك قبل كسناك وهو كتيرة أفره سياي إن مدحوينه قانسي يوضي هاشا إرقيدة السلاة الدينتا عقاشا إلا هرقي سيئ قلبيت كيدا كقرب دي ما أنت كسنان قبلك سيو صوف جران أرنتاس حلك السناك وحانو أركا إن فره سي تشيبك مدحوينة كتير وهاي يسامح حد قدو فديو عاره يين إيه نمضه هو إنسان إلا صعدة يين إيه لقى شقيه هشيسين ته بيلها وراها إعلى في مددك سومالي لان شبه هذا هو إنسان وما بحنا وانا عمارين إنه إن سومالي لان كأوربان شبه هذا هو إنسان sidoo kale waxaan u cambaareynayaa waliba si adag u cambaareynayaa in Soomaaliland uu ka abuurmo xukun kale falsi taariikhdu waxay na baraysaa in jabhada hubaysan ay dhalaan dictatorradu iyo kale falsiyaashu Soomaaliland waxa mudda hadaan Ilaahay u bixin inay qaaday wadadii kale falsinimada musara waxaan leeyahay هذه هي طريقة غادو سومالي لان ودلغات كياد دغوني موتا غانو إن سومالي لان قعان تادو كبر بوري كرتو وحان تاكو دريا وحان سيدا وقضاقو عن بارين إنا وحان ملق تشي بها العيل المدايو لنا عادي من باجو بقى كل ميوحا بريها النغضي سيدو مدحوينو لي بكرنا بدلغاتي بايقر لماضي صحافة دمانو والبال حرحر ايو ايو دبينا فرتي وري سيادك بانو عمبارين
waxaa intaa dheer in kulmiye iskaga qasmay cid xasaanad leh iyo cid aan xasaanad lahayn oo ay maanta xidhan yihiin xildhibaano lasoo doortay oo ka soo jeeda degmada Gebili iyo degmada Garadag. Taasi waa gef sharci, waxaana ku baaqaynaa in xorriyadoodii loo soo celiyo. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadka birbirgeydada ah ee saxaafadda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada ay ka waantowdo xadhigooda maalin kasta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin fasaxayaa su'aalaha.